السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا إذن سلام دمان ولا له قالي أحمل والبعد دونك كجوكتان ولا شيء زهرة عبد الكريم ومر له دين صنقتي waxaan aad iyo aad idinkaga raali gelinayaa mashquulka yar oo nasoo kala dhaxgalay sababo jira awgood. sidoo kale waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ula socotaan channelka iftiinka qoyska. insha Allah ta'ala waxaan rajeynayaa in aan halkan ka sii wadi doono muuqaaladii aad hore iiga barateen. muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa hadduu Allah subxaanahu wa ta'ala raali ka noqdo kalsoonida nafta. dadka oo dhan waxay ku dadaalaan inay kasbadaan kalsoonida naftooda si ay ugu guuleystaan xaqiijinta himiladooda iyo riyooyinkooda. kalsoonida nafta waa aasaaska iyo bilowga wadada saxda ah. haddaba sidee ayaad ku siyaadin kartaa kalsoonida naftaada? muuqaalkan ayaan idinku soo gudbin doonaa talooyin iyo tilaabooyin ku suuragelin kara kasbashada kalsoonida naftaada. kow, samayso saaxiib wanaagsan. arrimaha ugu weyn ee qofka ku caawin kara inuu kordhiyo kalsoonida naftiisa waxaa ka mid ah isagoo samaysta saaxiibo wanaagsan. saaxiibada wanaagsani waxay ka caawinayaan inaad ku guuleysato xaqiijinta himiladaada waqtiga adagna way ku garab taagan yihiin. haddaba waxaa kugu waajib ah inaad ka fogaato saaxiibada xunxun waa kuwa aan kugu caawinin inaad hawlahaaga ku guuleysato waqtigana kaa qasaariya waqtiga adagna aan ku garab taagnayn. mar kasta oo aad la saaxiibta saaxiib wanaagsan waa mar kasta oo aad awoodid inaad xaqiijiso himiladaada kalsoonida naftaadana ay kororto. laba, naftaada dhiirigeli. oraahda aad naftaada ku tiraahdid waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa kalsoonida naftaada. tusaale ahaan, haddaad ku fashilmato inaad ku guuldaraysato howl ama aad imtixaan hoosayso ama mansab aad gaari weydo, waxaa hubaal ah inaad naftaada kula hadasho erayo niyad-jab ah sida waan guuldaraystay, mar dambe iskuma dayi doono, darajada ma gaari karo iyo qaar kale. hadalladani waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa qofka iyo kartidiisa. haddaba waxaa kugu waajib ah inaad naftaada mar walba dhiirigeliso kuna dhiirigeliso kelmado wanaagsan sida haa waan awoodaa, waan gaari karaa darajada, haddaan mar guuldaraysto mar dambe ma guuldaraysan doono. kelmadahani waxay kordhinayaan awoodahaada nafsiyadeed ee kugu kaydsan iyo kalsoonida naftaada. saddex, ilaali muuqaalkaaga wuxuu si weyn u saameeyaa kalsoonida naftaada. waxaa kula gudboon inaad mar walba ku labisato dhar xarago badan, ilaalisana nadaafada jirkaaga iyo dharkaaga. mar kasta oo aad hagaajiso muuqaalkaaga waa mar kasta ay ziyaado kalsoonida naftaada. dadka markaad ku dhex jirtana waxaad dareemaysaa kalsooni, taasoo sababaysa inaad hagaajiso ficiladaada iyo hadalladaada. afar, akhri buugaagta. haddaad jeceshahay inaad kordhiso kalsoonida naftaada, isku day inaad akhriso buugaag badan, gaar ahaan kuwa ka sheekeeya toosnaanta qofka, wacdiga diiniga ah iyo horumarinta qofka. shaki kuma jiro in akhrinta buugaagta ay saameyn weyn ku yeelan karto kalsoonida qofka. fadlan iska ilaali inaad akhrido buugaagta ay ku qoran yihiin sheekooyinka khiyaaliga ah, kuwaas oo kugu reebi kara xasuus xunxun. shan, raadi isbedel joogto ah. adduunkan ma jiro qof dhammaystiran oo aan lahayn daliil ama ceeb. dhammaystirku Allah subxaanahu wa ta'ala kaliya ayay u sugnaatay. haddii laguugu dhaliilo ama laguugu sheego ceeb aad leedahay, tusaale ahaan ku degdeg go'aamada kugu waajibka ah inaad bedesho dhaqanka kana takhallustid. tani waxay ka qayb qaadataa horumarka qofka. markasta aad isku aragto dhaliil, isku day inaad si dhaqso ah u bedesho. waxaan idin rajeynayaa inaad naftiina ku kalsoonaan doontaan oo Allah subxaanahu wa ta'ala tala saarataan insha Allah.